garowga tooska ah ee ka soconaya aroornimadan hore aagga magaalada buu hoodle ee xarunta gobolka cayn magaalooyin kale oo hoos yimaada ayaa si toos ah abaabulkan uu uga soconayaa waana mid ka mid ah abaabulladii iyo gurmadkii uga cuslaa oo la gaarsiinayo ciidamada dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya ee axmed garaad oocasharo lama ilaa waana maalmihii lasoo dhaafay si toosa ugu dhigay ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi iyo caruurtii uu soo dirsaday ciyaalka u badan habar jeclo ee dagaalka la geliyey holica la geliyey islamarkaana sida tooska ah ciqaabta loo geliyey ayaa waxay u muuqdaan in hadda ay ka fekarayaan go'aankooda gaarka ah iyo sidoo kale qaabkii mar uun ay noloshooda u maarayn lahaayeen ugana saari lahaayeen goobaha dagaalka furimaha jiidaha hore iyo sidoo kale difaacyada inta badan loogu soo daadanayo ciidamada deegaankooda difaacanaya ee axmed garaad waxay gaareen ilaa iyo hadda guulo la taaban karo waxay soo afjareen nidaamka naflcaariga ah ee snm waxay been ka dhigeen iskudayadii muuse biixi uu gadaal ka riixayey waxayna gebi ahaanbasid توس اه ميش اوغا سارين نمان با وحوال في الحاريقة اس اي قرشينا يق قرشي ياشو دا وحال ييرو وابين اسكو ديادو دا وحال ييرو مدعي كرتو وحوال با اي ناولا يينا وحال ييرو سورة قل مأها احمد جراد ايا سيدو كلا عيدا مدو دا جارك اه ايانا جبي اهان با ميش اللوغا سارا يو وحوال با او نيدام كنا في الحاريقة اس اي واي واي ناولا muuse biixi cabdi ogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka s n m waxa uu maxamed kaahin ka dalbaday in uu fuliyo qorshayaashan uu ku sheegay kuwo si toosa u dhaqangelaya isla markaana u soconaya taasoo lagama maarmaan u ah dhinacyada nidaamka naflacaariga ah euh, ee sram waxa uu qaadanayaa maalmihii ugu adkaa maalmihii ugu xumaa iyo maalmo gebi ahaanba ay rajabeel tahay arimaha gaarka ah uh, ee horyaalla nidaamkan waxauu sidoo kale u muuqdaa in uu si toos ah faraha u gelinayo islamarkaana lama horaan ay u tahay markan in dagaalada uu faraha kala baxo ciidamadiisu ay isdhiibaan nidaamkanna uu caddeeyo mawqifkiisa ku aadan deegaanada s s c dagaalkan ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka buu hoodle iyo burco oo ka kala tirsan gobolada cayn iyo togdheer waxaa soo abaabulay maxamed kaahin saleebangaal si weyn ayuu raalli uga yahay walow uusan isagu abaabul ka gelin islamarkaana uu sheegay inuu yahay oday aan waxaas ka bixi karin muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflcaariga ah ee nidaamka snam danihiisa gaarka ah ayuu ka rabay marka la fiiriyo nidaamkan iyo sidoo kale qaababka gaarka ah ee uu wajahayo xaaladaha deegaanka naflcaariguna waxa u muuqdaa in si walba uu u qaadanayo go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya muuse biixi kulama gooniya ayay yeesheen isaga iyo ninka lagu magacaabo maxamed kaahin kulamadaasi waxaa ka qayb galay xubno uu ka mid yahay odayga lagu magacaabo saleebaangaal waxaa sidoo kale ka qaybgalay ninka lagu magacaabo nuuc taani baastamacaanee sidoo kale odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda so labada jifo ee habar jeclo iyo habar awal ee beesha isaaq ayaa e qeyb ka ahaa ilaa iyo haddase ma jirto wax rasmiya oo ka soo baxay iyo go'aan gaar ah oo meeshaas lagu gaaray muuse biixi waxa uu sameeyey ballanqaadyadii lagu yaqaanay waxa uuna sheegay in ciidamadiisu ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada habar jeclo haddii loo baado sidoo kale ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflicaariga ah ee nidaamka esnam ayaa waxa uu muuqdaa in uu markan ku daawanayo habar jeclo dagaalada tooska ah maxamed kaahin iyo saleebangaal iyaga oo si weyn u caraysan ayay sheegeen in waxa ku baaba'aya gudaha saldhiga gooja cadde go'doonka ku jira maalin walba madaxa laga toogta ay yihiin wiilashoodii waxay sidoo kale ku doodeen labada nin in dhibaatada xooggeeda ay iyaga taabanayso sidoo kale maxamed kaahin iyo saleebangaal waxay sheegeen in waxa ku baaba'aya aagga caynaba gaariyaashu kula rogmanayaan aagga oog yoyooriayubadanyib iyo bhodle ukasocona dagaa tooa oo udhexeey habar jeclo iyo sidoo kale axmed garaad oo ah laba jifo ooka kala tirsan beeladhulbahantaiyo i waasseegeen dhammaan dhibaatooyinkaaiyaga udhaa in muuse biijiyoq kalba ay daawanayaan oogarbistaag dhanna ayse u sabeen waxay sheegeen in ubaahan yihiin garab istaag dhinacyo kala duwana kan koobaad ay u baahan yihiin waxay sheegeen garab istaag dhanka hubka iyo saadka ciidanka garabistaag dhanka dhaqaalaa aysio lba yi garabistaag dhanka caafimaadka aydalbadeen waxay sidoo kale ugu dambeyn miiska soo saareen in sadexdan goobood ee dagaalku ka socdo gooja cade iyo sidoo kale caynaba iyo oginta udhexaysa oo keliya ciidamada kale ee nidaamka snm ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka waxayse sheegeen dagaalkan udhexeeya burco ilaa iyo buuhoodle in iyaga keliya baylaha looga dhigay islamarkaana lagu cileyey waxay dalbadeen in xitaa haddii loo arka inuu yahay dagaal qabiil oo beelo gaar ah ay ku dagaalamayaan loo baahan yahay in jifooyinka beesha isaaq ay iyagu qeyb ka noqdaan dagaalkan islamarkaana iyaga oo ah dad shacaba ay ka qayb qaataan maxamed kaahin iyo nuuxtaani waa maxamed kaahin iyo saleebangaal ayaana nuuxtaani waxay u sheegeen in lamahuraan ay tahay isagu in uu qaato go'aanka ah aaggagooja cadde iyo sidoo kale aaggah oog labadaas aag ee dagaal in uu xoojiyo ciidamo badanna uu geeyo waxaase maxamed kaahin uu sheegay in uuba og yahay inaysan jirin ciidamo badan oo nuuxtaani meel u jooga oo hadda uu aagagaas keynayo waxause sheegay wixii loo awoodo in lama huraan ay tahay in la geeyo sidoo kale waxay dalbadeen in jifooyinka isaaq ee kale ciidamo laga aruuriyo doorkaas ay qaataan muuse biixi iyo odayaasha dhaqanka habar awal isla markaana ciidamadan laga aruurinayo jifooyinka kale eesaaq la geeyo inta u dhaxaysa burco iyo buu hoodleh si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ee u muuqda in si walba eh ay u jabeen waxa uu sheegay in marka la fiiriyo ciidamadooda iyo go'aanada gaarka ay qaateen ay muujinayso xaalada iyo sida ay faraha uga sii baxayso ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga e slamayaana waxauu si toosa u sheegay in xaaladdu ay kusii adkaanayso oo ayba adag tahay in uu dad abaabulo muuse biixi waxauu sheegay arrinta abaabulka in odayaasha jifadiisa ee habar awal uu u daynayo lagana doonayo inay abaabulan jifooyinka isaaq si habar jeclo loo garab istaago abada habrood ayaana hada doonaya inay isgarab istaagaan oo weliba isaaqa kale ee yaryar ay kaalmaystaan waxaa halkaas laga sheegay inaysan jirin wax badan oo laga sugaya garxajis islamarkaana aysan ogolayn in si toos ah loo qaato go'aanadooda gaarka a niaamkanaflacaarigaah eenm ayaana waxay si toos a ugu jiraan maalmahoodii ugu liitay maalmahoodii uga xumaa iyo sidookale go'aanadooda gaarkaa waxaana ay si walba ugu muuqdaan in ay ku jabeen marka la fiiriyo tillaabooyinka la qaatay iyo sidoo kale go'aanada la xiriira hadda habar jeclo xaalku waxuu ka marayaa sidee u helnaa ciidana garab istaaga waan jabnay o gonoy oo baabanay dhulbahante ayaana si walba noo dhibaatey laakiin waxay og yihiin oo weli isku raacsanyihiin in iyagu ay dhulbahante raadsadeen iyaga oo u dabadhaqaya islamarkaana kabaa u qaadayaninka lagu magacaabo muse biixi cabdi balsemaanta muuse biii iyo abawabadha aya awdhibatooyikudhaaya wana uma qoban karan wtaa usia unoqdobanimaa